magaalada buu hoole waxaa maanta shir ku yeeshay qaar ka mid a cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha caligari axmed, waxayna shirkoodan ay ku sheegeen inay raaligelin buuxda u dirayaan madaxweynaha maamulka khaatimo brofesor cali khaliif galeer is-hortaag lagu sameeyey 3-dii bishii 1-aad sanadka 2017 inuu isagu booqdo deegaanka iglaka dhacday ee gobolka cayn, halkaas oo ay shir nabadeed uu ka soconayay. Waxayna sheegeen inay khaladkii halkaa ka dhacay ay raaligelin ka bixinayaan. waxaana ka hadlay halka cuqaal iyo waxgarada بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم حفلات دوحة نقوط على قلي إلى أنه كقهد الله وكبه النهر اللي قلين هاو شيء كان عظيم ليش اللي يهجل ذا اللو دي دينو تغو على خليف قلايد برا فصور على خليف قلايد بدح وراء خاتمو raaligelinta waxaanu siinaynaa ciddii hawshaasi saameyn ku yeelatay oo ay kow ka tahay beesha uu ka soo jeedo. Ragga dhallinyarada hawshaas sameeyeena anagu waxaabaan u naqaanay ciidamadiisa inay yihiin oo maaragtay ciidamadiisa anu naqaanay si doonta waxaa u dhaceen arrintaa dhacday waxaanu ka bixinaynaa raaligelin buuxda siday tahay baan uga bixinaynaa. Hadalka iga horreeyey runtii meel fiicanna waa dhigeen. Waxaan u malaynayaa raaligelintii intaasay noogu wadhan tahay. Waxaan ku dari lahaa anugu laba shay oo yaryar. Marka hore waxaan u sheegaynaa dadka Ilaahay ee muslimka ah ama Soomaaliyeed dhulma kale leh, mar labaad jifi hoose oo dhulbahante shir dhulbahante meesha ka socday, in la jecel yahay, in la ceeb yahay, toona looma diidayn, mana khusaynin siyaasad iyo wax haddaa la ysku haysto. arrintaa qalad bay sidaad yaa sheegan waa qalad bay ahayd in dad mas-uul wuxuu sida markhaatiga u galaaya cali khaliif oo la yaqaan oo madaxsiisaba u ah iyo ciddii kale loo diidaaba qalad bay ahayd. marka cali bay la kulantay taasi sida odayaasha horaan ku dhacsanay taa raaligelinta. talabaad waxaan leeyahay yaana lagaga dayan in arrintaa xun ee dhacday oo dadka haddii nimba wada goosta ama nimba meel sheegto dee waa arrin aan wanaagsanayn weeye. haddii aanu nahay beesha reer caligiri waxaanu raaligelin cad ka bixinaynaa halkaa wixii laga tirsaday iyo qabiilaba raaligelin baanu ka bixinaynaa. waxaanu marka hore raaligelin buuxda u diraynaa dhammaanba beesha maxamed garaad oo arrintaa runtii aanay ahayn wax qabta ama wax meesha ku jira. si gaara waxaanu arrintaa raaligelin u sameynaa madaxweynaha khaatimo brofesor cali khaliif galeed oo arrintaas ay ku dhacday iyadoo dad siyaasadeen iyo dad meel kale ka yimid oo badan ay meesha joogeen oo aynu wada garanayno arrintaa iyo ciddii ka dambeysay iyo siyaasaddii ka dambeysayba waxaanu leenahay waa arrintaasi waa fal xun oo aan dadkii deegaanka midna qaban u qana qalmin dadkuna dhulma kala laha. salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. raaligelinta odayaashu intaunbay waxaan u malaynayaa qabiilka oo dhan intaa unbay ku urursan tahay raagninka ay raagtay raaligelinta aanu bixinayno waqtiga iska leh cudurdaar baanu ka bixinaynaa inta ay raagtay. waxaanu leenahay waqtiga oo waqti adaga uunbaa sababay oo dadku inay u arkaan dad baa haddeerta waxay xalaashadeen maagniinka iyo gubniinka iyo dhibaatooyinka la samaynayo inay u qaateen raalli in lagaga yahay arrintii hore oo daliil waxay u soo qaateen idinma maantaasaa samayseen. arrinta aamuskeedu ma ahayn arrin raalli laga yahay. waxaanu leenahay taa lafteedaan raalligelin labaad ka bixinaynaa dhammaan beeshuna arrinta iyadaa way ka xun tahay. sidaa la sheegay waxaan raalligelin ka bixinaynaa brofesor cali khaliif galeed yaan raalligelin ka bixinaynaa xumaanta lagu sameeyey waana lagu sameeyey cuqaashay iyo garisha dadka intii caqliga lahayd ee reer caligeri way la qabaan xumaanta waa la xumeeyey waanu la qabnaa anagaana la xumeeyey. waxaanu raaligelin ka baxaynaa dhallinyarada arrintaa samaysay inay khalad tahay yaanu aqoonsannahay. ugu dambeyntii raaligelintan haatan ay direen cuqaashan iyo waxgaradka ka soo jeeda beeshaasi ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha khaatimo brofesor cali khaliif galeer haatan uu ku sugan yahay magaalada buu hoole. waa cali cismaan ascaro dhagtar wararka telefishinka caalamiga.